iyadoo ay saaka doorashada codbixinta Soomaaliland ka bilaabatay guud ahaan dalka Soomaaliland. Waxaa TV-ga Aerial booqday goobaha laga codeeyay ee magaalada Burco, waxaana goobahaasi ka codeynayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda hadda waqtigeedu dhamaaday. Dadweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta oo ka hadlaya dareenkoodana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: "Aad iyo aad buu faraxsan yahay, aad baan faraxsanahay. Inaanu madaxdayda u codeyno, aad baan ugu faraxsanahay." "Inaad saa ka codeyso?" "Maasha Allah, aad baan maxay ahaytay aamu. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay maanta. Dee mustaqbalkayga dambe iyo rajadayda dambean maxay ahaytay aan halkan u fadhiya." "Aad baan ugu faraxsanahay. Horta doorashadu soo socoto aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, amnigu aad buu wanaagsan yahay. Dee waxaan imi salaadii baan soo kalahnay. Alxamdulilah, laynku iyo faylalku si macaan bay u socdaan. Maasha Allah. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynayaa inuu madaxweyne daacado oo dalka si fiican hogaamiyo inuu noo soo baxaan rajaynaya insha Allah." "Allah, waxaan fari lahaa dee nugudaydaan. Deesha fiican baan maanta inaynaga arkaa baan wiyaan waan balyeen dilaay fadhig." "Okay. Waxaan aad iyo aad u wacan, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay guusha noogu dhiibo. Waxaan u soo jeedinayaa inuu waddanka aad u dhiso, hadday laamiya tahay, hadday iskuulla tahay, hadday waxbarasho tahay, aad iyo aad aanu ugu faraxsanaano." "Oktoobar kayugu aad buu dhaadheer yahay, dadku waa degan yahay, iyo wax isqaqabsiga buu qarama leh, si fiicanna wuu socotaa, dadkina wuu jeedaan. Waxa weeye waayeelkii cid walba la soco kaxaynaya. Ilaahay nabadha noogu dhameeyo insha Allah. Ilaa meel kasta ay joogto, waxaana shacab weynaha, waxaanan jeclahay oo aan Ilaahay uga rajaynayaa inay si wanaagsan oo doorasho xor xalaal ay ku dhacdo, si nabadgelyana way socotaa. Waxaana hambalyada muran qolada komishanka oo si wanaagsan hawshoodii u wada iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baan u hambalyeynayaa. Waxaan u socotay si wanaagsan oo habsami leh oo nabad ku jirto. Jawigu waa degan yahay, goobahana si wacan bay uga socotaa iyo goobo kale aan soo marnay. Marka waajibaadkayga codka waan soo gudanay, si fiican baan usoo gudanay. Waanu mahadnaqaynaa dowladdayda saa amnigan iyo nabadqabka nagu riday doorashada Soomaaliland. Marka waxaan leeyahay nabadaas sii wata, nabadaan wada ilaashanno, si wanaagsanaayo dadku leenka ugu jiray ay is ilaalinayay, iyagu ismaamulayeen, isku wada maamula, goobaha kalena fariimaan u diraya. Waxaan leeyahay saa goobta xanaanada lagu codeynayay habsamida leh haa u ilaashada nabadgelinaya meellaan doorashada waxaa ka qiimo weyn nabadgelyada. Dadku haddaan nabadgelyo helin doorashada waxaa matarta qof ayala, laakiin waxaa ka weyn dad bilaadin, waxaa ka weyn dadka ka weyn iyo nabadgelyada. Haa, maanta in dalkeenna ka dhacayso doorashadii loogu codeynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, alxamdulilah si nabadgelyo leh ayuu socotaa. Annagu waxaan joognaa maanta magaalada Burco, gobol Qotobdheer. Waxaanu halkan u nimi oon ahayd goobtii aan anigu markii horena iska rejistar gareeyey. Marka saaka waxaan ku codeynay xarunta Sooyaal si nabadgelyo aana dadku wada codeynayeen. Runtiina Ilaahay waxaan ka baryanaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay noogu dhammaato si nabadgelyo leh. Liban Cismaan Cali, Aerial TV, magaalada Burco.